waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yidhaahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh. Annaga asxaan u samayn jirno u yeeri jirna waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isan aqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo, fahamna ma aha saas leeyahay, oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlaayo u moodo dad aan waxba kala garanayn, maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa wax ka beddel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqa, markaas ay ka dib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweyd aada loo sameynayo oo habraaci iyo aan dhan aan marin inay mari waayaan mararka qaarkood, haddii siyaasad looga jeedo warbar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indha adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamiyana runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka, maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhig u ah in laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26 Juun iyo 1 Luulyo ee lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaa todobadooda la qabtaa, wixii dhacay adigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaada ay laga fiirsado, haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaanna si degdeg uga soo noqdo.